mid kale haad marka oo aan rabo inaan xoga ku tiigsado waxa waa blockchain ama cryptocurrency. How many of you are one currency, one coin, two, how one has that? Labo boqol iyo konton kun, labo boqol iyo konton iyo intaas oo waxaa jirta currency jirta. Qof hal xabba haysta ma ku jiraa? Ustaadku waa iska warqabnaa, waa iska wareysanaa. Nobody? Good. So waa ku saxsanaa marka inaan qaybtan ku taagtaagsado. Because waafi iyo waa taqaaniin si loo isticmaalo iyo maxaa leedaa premier app iyo walad ima ahayd iyo idahab iyo wax soo ka siisaan. Marka waxaan isdhahay dhankan dadka badanaa macluumaad badan kama hayaan, wax ka xoog halkaa saar. Marka blockchain aa maqashid saan socotiin adiga traditional financing-ka markaa bankiga joogna, bankiga ayaa anaga trust ku qabna. That means dhammaan transactions-ka aan sameynayno dhan waxaa noo diiwaangeliya, bankigaa noo diiwaangeliya. Bankiyadana way wadaagaan, anaga hadda bankiyadeena waxma wire transfers badan ma qabaan ba dhexdooda, laakiin adduunka barangeya soo ma isku furna, wire transfer badan soo ma jiro. So ledgerada dhan oo bankiyada isku diiwaan bay haystaan. Then we trust them. Baanay ka sheegi karaan dabcan, way qori karaan, sax maan waxay rabay diiwaangeli karaan. Laakiin trust baan ku qabnaa bankiyada. Marka maadaama cryptocurrency daama qashid, meesha bankiga iyo regulation-kii iyo dowladdii iyo meesha way ka baxay macnaha. Waa waxaa la dhahaa decentralization. Concept-igan blockchain-ka waxaa transactions-ka qoraya computers kala duwan network ah oo isku xiran. Hadda haddii aan one bitcoin iski aan bitcoin position iibiyo, all these networks waxay qorayaan transaction-kii waa diiwaangelinayaan. Marka transparency marka la dhaho, kuwaana transparent ah. Bankiyada waa less transparent ah. That means blockchain kan ma fabricate green crisis positions ka agalist. Everybody wuu hayaa transaction ka dhacay. Laakiin dad ma ah waa computers. Computers ayaa wada manage gareynaya oo haynaya. Then that's waxaas leeyahay xataa haddii regulation loo sameeyo, still financing oo dhan iyo bankiyada waxay ku qasbayeen inay u guuraan that concept oo laga dhaafo human involvement-iga laga dhaafo oo transactions ka dhan ay noqdaan blockchain transactions inay noqdaan. Marka currency waa naqaanaa waxaa ka horeysa crypto, yeah? Crypto. Maxaa isla leedahay maxaa la wadaa crypto? Encrypted waa, yeah? Waa just, nimanka IT-da waa taqaanaa markii ay dhahayaan datadaada waa encrypted, maxay ka wadaan? Yeah. Security waa, yeah? Dhanka security-ga laga fiirina waa encrypted money, yeah? Waa encrypted money. Waa si kale daa u dhahno waa digital money, yeah? Wax kastoo digital waa encryption, encrypted waa. Marka waa digital money. Waxa money inay noqdaan maxaa keenaya economy-ga, basic economy maxaa la jiray, waxaan money-ga waxa lagu gari jiray maxaa ka mid ah? Store of value. Maxaa kale? Medium of exchange. Labadaas aa u muhiimsan dabcan. Haddartaan ma maqashaan meelo lagu iibsanaya service lagu iibsan karaya currencies-kan, digital currencies, ma buuxaan. Service badanaa lagu iibsadaa gameska waxa u badnaadaan, yeah? Gameska u badnaadaan, laakiin maqaayado badanaa jira, hotel badan oo aqbalaa jira, transactions-ku way aqbalaan. Okay. Maxaa cryptocurrency-ga value u yeelaya oo dadku ay u rabaan u iibsanayaan? By the way, maanta kale maalmaha ugu xun oo cryptocurrency laga sheekeeyo waa isbuucaan, yeah? Ma fahanta? Laakiin haddii aad aaminsan tahay waxaan leeyihiin good assets, this is the perfect time to buy. Positions-ka dhan hal maalmood iibsanaysa dabcan, laakiin as much as hoos iyo aadaba you buy. Laakiin dadka normally aan ku kalsooneyn oo just baqtinasiib ugu jira suuqan, suuqa waa suuq sahlamaan, hal trillion uu maraa macnaha mafaad. One trillion aan abaf waayo. Marka one trillion abaf adiga 10,000 ilaa 20,000 aad leedahay wax badan kama ahan macnaha, lacag badan kama aha. Marka hadda xilligan adiga kaliya ma ahan, S&P 500 shalay waxay gaartay 30% down. That means perish way. Suuqa peer market aad lagu jiraa. Marka waxaas dhan waxaa sabab u ah inflation hadda suuqa America ka jira oo very much ah oo real mar hore u dambeysay rate inflation kaas oo dhaca. Marka sax way cryptocurrency waxaa oday u ah Bitcoin. Bitcoin waa maqshin maana kulli. Dadka waa caan waayay ayda. 2012 markaa maqlaaya aniga Bitcoin umbaa maqaanaba hal xabba kale ma maqal. Yeah?
marka bitcoin taariikh leedahay oo ah sidaan oo kale inay soo dhacdo soo dhaco soo dhacdo hadana goes up positionist marka waxa fiirineysa waxa jarbis financing la yiraahdo smart money waa taqaan maano institutional money tasla oo kale ayaa waxa haysta intaas oo 100 oo coin oo maxaa la yiraahdaa oo crypto oo bitcoin ah marka waa ogaan kartaa positionist miskiibin hadduusan tasla ay sacararin sabab u carartaa ma leeyahay macna smart money ayaa la yiraahdaa moqta marka ardada marka macallin aad tahay moqta ardayga damiinka marka imtixaanka la galay uu akfadhista ya aarif smart uu akfadhisana maana suuqan saas amal leeyahay waxa fiirina smart money intee jirtaa horta intee finance kristan halkay iibsadaan markaan aniga doo ninka tasla sameystay waa iga aqal badan yahay dabcan la waxa lacag aqal lagu sameeyay macna ma fahanta daas shaki kuma jiro macna ma fahanta marka hadii aan u jeedo inay positions haystaan aysan they didn't sell it I don't have to sell it maalinta nimankaas suuqaas ay banayaan xaalka waa mastuur waay in loo kala yaacwaayo marka dadkan institutional wajicil yihiin halac marka uu dhaco walwalka marka uu dhaco individual investors ka fulayaasha ah ee marka hore lacag meel ay geeyaan lahayd way la carareen marka xisal galeenayaan suuqna u dhacaysan yahay maxay ku baxayaan profit mis loss ay ku baxayaan faad hadda 75% ayay portfolio hoos u dhacsan taa macnaheedu 75% hurda laana ma hayso faad because I see this 2020 faad same thing dan baad laakiin kadib lacag kala laga sameeyay tiro badan marka ma walwalay sidii oo forex ka maano daily position iska ah ma ki waa investment waa marka maxaa value u yeelaya waxa aaminay oo aaminsanahay waxa digitalka ah inuu yahay something qiimo leh sidiisu qiimo ku leh waxaan hub gareynaa marka inuu qof kale oo yiraahdo waxaan ku iibsanaa inta ka badan sida dhulka ceelashay aan ka gadan amal market maash wax ka jira mala beer ma ka jirto maxaa la warshad ma la sameeyo haayo laakiin waa ay u ibsana hubku wuxuu yahay 10,000 inuu ka qaaliyoobo oo qof kale uu aamino in dhulka ay istaahilo 20,000 dan marka qofkaas helo waxaan sameeyna salaan sameeyna lacagteeda waa qaadana marka bitcoin ii ibsanaysid iyo ada coins hubkaaga wuxuu yahay inuu kor aado qofka markaas dhawayo lacag ka badan dabcaaya that means supply and demand waa marku hadda suuq hoos u dhaca demand diga yar waa macneed dadka raba suuqna soo galan ayar then supply is too much so qiimaysa hoos u dhaca maalmo kadib markii inflation ka xalismo oo dadku lacag ay helaan oo cash badan soo galo meel ay geeyaan ma yaqaanin dadka waxay sameynayaan investment ay sameynayaan dan dad badan ba suuq soo laabanayo adiga hadda position kaada keep grace marka waxa dhacay it goes up can clear keep grace sax ma you buy now markuu qaaliyoobo faa'iido ma lahan marka galays hadda aniga soo qad positionada ku jira waxa kamid Solana mid liraadiya Solana yaqaan Solana u badnayd xarifka aan ku jiro iyo Ethereum marka Solana aan marka iibsanaayo 100 iyo jabay joogta saaka 26 imru saa macna ma bad ya 26 marka Solana hadda saxsanad inaa iibsado hadoo kale ya hadoo kale inaa iibsado oo then it goes up marka maxaa ku base garanaysa nooca crypto ay iibsanaysid